dowladda Djibouti ayaa soo dhaweysay go'aanka dowladda Koonfur Afrika ugu gudbisay maxkamadda adduunka kiiska dacwada ka dhanka ah Israa'il. Dowladda Djibouti ayaa war ay soo saartay ku tiri waxaan hambalyeynaynaa go'aanka dowladda Koonfur Afrika kaasoo wax weyn ka bedeli doona dagaalka ka socda dhulka Falastiiniyiinta. Waxaan rajaynaynaa inuu soo gabagabeeyo xasuuqa ka socda Gaza ka oo ay geysanayaan dowladda Israa'il. Maxkamadda cadaaladda adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo ICJ ayaa waxa ka socda dhageysiga kiis ka dhan ah dowladda Israa'il oo ku saabsan dagaalka Gaza. Dowladda Koonfur Afrika ayaa gudbisay dacwadan waxaana ka dalbatay maxkamadda inay ka baarandegto go'aanka laga gaaray arrintan. Balse Israa'il ayaa si adag u diiday eedeymaha loo soo jeediyay. Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121